halkan nagala socotaa warbaahinta City kuna soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka. Barnaamijka waxa u diyaar anaga oo ah Sikriyo Cusmaan Cabdi Zaka Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan oo gogol heshiis ah ugu furantay magaalada Baladweyne. Qabuuro dushooda oo ay ka sameysteen guryo cawshada ah kadib markii ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle dadka ku dhaqan tuulada Bare. maamulka tuulada Bare oo dalbaday in laga gacansiiyo xiritaanka buuqda ka fakatay tuuladaasi. Madaxweyne Farmaajo oo ganacsatada dalka kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Xafiiska madaxtooyada oo ciisiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyayaasha lagu dilay dalka. Xildhibaano ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Iyo xildhibaan macaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Guud Shabeelle ayaa warbaahinta City wuxuu ugu deeqay lacag gaaraysa $400,000 xili la abaalmarinayay caruur halkaasi ka gaal ahaa oo ka galay tartanka quraa akhriska iyo midka shaqsiga. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u deer garooba. noqod wanaagsan saaxiibyaal, sidaad oo raac barnaamijka aad ku maqashaanba. Dadka ku dhaqan tuulada Bare ayaa qabuuradushooda ka sameystay guryo cawshada ah kadib markii ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle uu halkaasi ka sameeyey. Sida warbixintani inoogu faahfaahi doono wariyaheena Shaasha. Qabuuradushooda ayay aqallo yaryar ka dhisteen qaar ka mid ah dadkii ku soo barakacay fatahaaddii ka dhacday tuulada Bare oo hoos timaada Jawhar. Meeshaan arkaysid qabuuro waaye, qabuuraha arkaysid waxaa waaye, waxaa ka soo bilaabanaa buuqda afkeeda ka soo bilaabanaysay, saasa u soo bixisay. Maaha wal qabuuro ahayti, qabuurihii dadkii meel u baxanay waayeen, waxay door bilay inuu qabuurihii ku degan. Oo qabuur korkiisii aad in la leweeleeyo oo aqal oo waab loo dhiso. Meel kale la dego abba kale ma haysanayo. Qabuuraha saasa lagu ku degay. Amba kale lama hayo meel loo guurna ma qaad dadkii oo ka isku yaabumbo sharci wax waxa haystaana ma u ka sameeyaha rafaad uu haysto oo kaaybo ka waran markaad qodaysaan dhulka kale soo lafii ma soo baxayaan saali yaa lahay lafa waalidkii ku dagaale waa la kor la leweelayna kor la leweelayna waa ku dagaale ninkii waa ku dhajiray hoos on kor ka degane waxaan dul fadhiyaa mid ka mid ah qabuuraha qofka ku jira Allah u raxmado dadka waxay dhex degan yihiin qabuuraha dushooda oo ay ka dhisanayaan aqallo yaryar oo ay caruurta ku hayaan maadaama deegaan ay ka waayeen dhulkan oo meel walba ay ceegaagaan fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle. Cudurro halis ah ayaa ka dilaacay deegaanka. Dadka waa ay niyad jabeen, deegaankana waxaa ku geedaaman biyo doc kasta ka xiga. Dadka aan ka hadlayno dushana waxaa uga soo da'aya roobabkii guga. Kaneeco tiro badan ayaa sidoo kale ka dhalatay deegaanka, taas oo afka ku sidata bakteeriyada malaariyada. Dalle oo ah geed aan tabar lahayn oo inta badan laga sameeyo saladaha ayay dhismaha deegaankan u adeegsanayaan dadka deegaanka maadaama ayan awoodin lacaga ay ku soo iibsadaan ood ay ku dhisaan buushash ay caruurta uga gabaadsadaan qorraxda iyo qabowga daran ee ka jira bankan cidlada ah oo ay joogaan. Waxaan ahaa meeshaan ku haynaa hadda meel aha hubi doonkiisa oo buuraha aan wax ku dhisno haynaa magaciisi dalahan ood oon ku dhisnaan waayni bihi baan soo barkiciyaan hadda bacyaalka aad kuwaana hadda bacanka samaysno haynaa in saa saarna aan jecelnaa silaaya karaa noqdo. Macluusha waa mid ka mid a dhibaatooyinka haysta dadkan sida ay ka sheekaynayaan qaar ka mid a haweenka deegaanka oo la hadlay warbaahinta City. War alle iska sabrooy ala se xananay sadanka soon qaad saaid waaye sikitaar ilaahow siyaada siyaadka yeelay sabkayna buurkayna haha waa idin salaamaynay analaga soo gaar waa biyaan ku dhex jirnay analaga soo gaaro analaga soo gaar biyaan ku dhex jirnay rufaadka ilmihii waa iska daatraa ilmihii door waa raacay eri waa raacay
لا وراء سنيرين وحن هاي تن ملا إلى أنا سجارو إلى أنا سجارو مسلم أبو كريسوف هذا الكاس أز أود أويله لأن جر أود وشيله وشيله هاستاي الحمد لله رب العالمين شكره ويلان هاي وحن مكاس كري وكاس جاد أس كفولاي جاد كيم فول أنا كيم مسلم أز أز في جهر إبوسينا حرارة سانسا سلما وبرق سيات وأنتي أس أس أنتي لبقى سانا وحي أو نول وحي عناق مال وحي أنت واسك أنت إلهي حقي سيف مريم إلهي أورتي دتك إلهي دتك أورتي واسك برد منا وحي أنت وحي سومنا أيوة الحمد لله رب العالمين شكرا حالك سانا ويانا فساد بيا وقصوب بعد قريانا بيا سانا ويانا شرع عمو أنا أساس سير الأمان هاي ساي المعني أنكم هنا أنت أنا بي ربنا بر أن غير قلنا مالي ربك حالي المعدن بلان كان سرسرني وحسيس كان إلى هاي بيانا كوين لو بحيس هاسنا حافكا كقاد دار إيو راشين كي منك يا الكوي جريف كو بريد كنا بحي وأفكارنا كرين لحافكا راي قادي سوان قاد نوانا هاي ربنا وانا هاي حالي سيكور أو جوكنا وانو بري المهم ليل جاي ملي وعي المهم جاي ملي راش حموا تعالى يقول حموا تعالى بع ملي بعدين لو كان لما تحبوا لو كان من داخله المهيني من كل جيس إن ملها من الهرجل ملها راش من لوم هايو وحل عون ملها بحيث ما بيها قاتي أم بعنا دراشي وننك سجرتين الما وعب عسني ملي قلنا ملها فوق سهاتي ويفوق أكو بحري كان aan ku jirnaa walaalay isina garoontiin gacantanaaga qabta waa noo jeedin tuulada baareey inay maanta rafaasan tahay waa u jeedin gacan qabad weyna u baahanay dibka aan jirnaa walaalay waa u jeedin marka la dhinto mar wax tarad mano u soo tareysan hada adduunyada intaan joogno waxna u tara sidaana wax yar u haysana oo biibii ah waxan caana oo u gadana ma haysani arad ma haysani raashin ma haysani ilaahay subxana qadirkan inkana wax ala aniso dhiibo aqalada qaybtood oo ay dhisanayaan dadkan ee ku barakacay fatahaad wabiga shabeelle ayaa ah kuwan ee xitaa qofka marka uu galayo uu qasban yahay in uu foorarsado waxayna u sameysanayaan in caruurta ay kaga gabiyaan biyaha hoosna ka soconaya ee fatahaadda ah korna ka soconaya ee roobka ah habeenkii iyo maalintii waxay dadka tuuladan u taagan yihiin labadan biyo ee raxmadda alla uu keenay waxay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah loo fidiyo si kastoo wax loogu qaban karana loogu qabto waxyaabaha gaarka ah oo ay ii sheegeen ayaa waxa ka mid ah in cunadii ay cuni lahaayeen ayan gacanta ku hayn oo wixii beeraha ay ka fasheen biyihii ay la tageen sidoo kale waxay ii sheegeen xitaa guryaha ay dhisanayaan ee ka samaysan cooshadahan oo mararka qaar ay ku dhisayaan garbasaaradii gorgorooyinkii iyo xijaabadii ay haysteen haweenka si caruurtooda ay gabaad ugu sameeyaan ay taagan yihiin xitaa inay u waayeen baca yar yar oo ay saaraan taas oo qidmad ahaan $10 ilaa $12 la gado sidoo kale waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin in laga caawiyo in ay helaan xitaa wixii ay ku dhisan lahaayeen oo ay ka mid tahay geedaha lagu dhiso cooshadahan oo iyagana u baahan in la soo gado cabdishukur shaasha raadiyo iyo telefishinka city tuulada baare mahasin shaasha beelo ku dagaalamay gobolka hiiraan ayaa gogol heshiis ah lagu furay magaalada baladweyne beelahaasi ayaa waxay soo geysteen khasaaro kala duwan dhimasho iyo dhaawac taasi waxa uu dheer inay iska gubeen guryihii ay ku noolaayeen warbixintaasi waxaa magaalada baladweyne lagu soo dirtay ramla cismaan magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan waxaa maanta ka furmay shir lagu dhexdhexaadinayo beelo wada dega gobolka hiiraan oo diray ku dhex martay tuulada baladunuur oo hoos timaada magaalada baladweyne odayaasha labada dhinac iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa ka soo qayb galay waxaana shirkan daadinayay guddi gaar ah loo xil saaray nabadaynta labada beelooda qaar ka tirsan xubnaha guddiga ayaa ka hadlay shirkan waxaan rabnaa labada beelood ee walaalaha ah ay wax dhex mareen beel kasta waxaan rabnaa inaan kitaab qur'aan ah oo sabayn oo xil oo xabad joojin aan godoonsiino yana daga qabtiin labadii qof markaan ku wareejin lahayn labada beelood inoo soo istaagtaan codsanayna labada kitaab aan ku aan siinayna labada cidood hadii qodod urud ay jiraan iyo urudnimo lagu dhiibaayo iyo hadii qof oo gudoomi ugu deego aan soo lagu dhiibaayaba labada qofkii markaa lagu wareejin lahayn rabnaa inaan siino hadii alleedmo inoo soo istaagaan codsanayna
waxaan kugu dhiibnay ilaahay kitaabkiis inaad ku sabartaan wixii idin galay idinka baxaan waxaan idinku dhiibnay ilaahay dartiis waxaan idinku dhiibaynaa in maslaxa iyo khayr lagu gaaro inaad ku qaadatiina rajaynayna insha allahu tacala waxaa noo dhiman ajadaha shirka iyo furitaanka shirka ee dowladda nala joogto ayadaa kolley insha allahu qaybtaas iska lahaan doonto wixii ajadaha shirka ina waxaanu sheegi doonaa sheekh maxamed warka bilaabanaahu ma ahan garsoor birga ma ahan walaalka axaad ku dishay war adiga walaalka axaad ku dishay fidnada meeshay ka bilaabatay laga hadlo dowladdu ay dhegaysato annagana aan dhegaysanno nin nin xagto iyo nin hadal xagala ku hadlana uusan jirin nin walboo ilaahay ka cabso sokeeyaa ciis dadku waa rixin waa wada dhashay meelaan kale aadayna male ninkii meel naga aadanay dhintay wa marka waxaad ku soo dhowaanaysiin warkiio xadidan ninkii curoda adinkaa yaqaana kitaabku waxaan malayno waxaa u hormaray oo qaatay makani makani inuu reeriiraan curodii aanbu malayno warka shan nimaad qorateen shantaas nin waxa walaalkaa kuu geeya laga rabaa jajaala waxaa laga rabaa adiga walaalkaa wixii kuu geeyay oon xagtin lahayn ku soo dhowaada gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maadey iyo xildhibaan cabduqaadir abuubakar ayaa dhiirigeliyey nabadaynta labada beelood labada beelood oo walaalaha waxaan leehay guddigaas walaalihiinna oo reer hiiraan oo culummada ah oo odayaasha ah oo sooman ku kalsoonaada ayagana guddigana waxaan leeyahay aadaanad ugu mahadcelina u cadaalad fara dadkaas walaalihiinna waxay isku haystaan ku kala saara anugu gacmihiinniyaan nahay haddii aan dowladda nahay hirshabeelle iyo dowladda dhexe intaba aan nahay maamul goboleedka halka ka jiraannahay waxaan leenahay wax alla wixii go'aana oo aad ka soo saartaan arrintaas ayaan fulinaynaa arrintaas meeshii ciidamaha kala dhex dhignay maantana waxa halkan lagu furay oo maanta oo dhan aan u fadhinay oo odayaashii ay ku fureen in labadii beelood ay isku dhegaystaan qolo walbaaba qolada kale waxay ka tabanaysa ay sheegto maanta la mudacsiiyo qolo walba mudaceeda iyo qolada kale waxay ka tabanaysa waxa gaarka u dhibaa ay sheegto kadibna guddigu uu daadiyo arrintaas marka waxaan leenahay dadka waxaan leenahay nabadgelyadooda muhiima gooshaan oo maamulka gobolka iyo dhammaan ay ka soo qayb galeen odayaasha reer hiiraan qaybahooda kala duwan ilaa labadii beelood isdagaashay waxaan rajaynaynaa wax nabadde oo lagu nastay inay kasoo bixi doonaan waxaan kaloon inaan adinka codsada aan rabaa waxaa lagu jiraa waqti roob guryaha aan arkayo farax badan waxaa degnay dad haddana waa ka maqan yihiin oo si niyad ah nabadaana ina loo galo ilaahayna waa idinku guulaynaa ramle cismaan cali warbaahin city beledweyne mahadsanid ramla madaxweynaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kula dardaarmay ganacsatada soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan horumarka dalka si dib loogu soo celiyo bilicda magaalada muqdisho sida warbixintaani inoogu soo dirtay magaalada muqdisho wariyaheena shamis madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo kulan kula qaatay madaxtooyada qaranka qaar ka mid ah ganacsatada soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada, iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka miro dhalisay qorshihii lagu yareynayo musuqmaasuqa, hantida dadweynaha, iyo eexda dhanka shaqada, taas oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qabaan hannaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqotay in la joogteeyo mujaaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada. Xaqiiqada runtii aan joogay halka oogtihiin oo wada shaqeyn aad u ayaan lahayn ma maqal wax cabasha ah horankeena ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsantihiin wada shaqeynteenii aad u dhoweyn muddooyinkii afarta sano iyo xoogaa ahayd. Insha allah waa sii wadaynaa. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle iyo xubno kale waxaana wasiir beyle uu sheegay in ganacsatada kaalin weyn ay ka soo qaateen dib u dhiska dalka gaar ahaan afartii sane uu xilka hayay madaxweyne farmaajo waxaan sheegayaa madaxweyne hortaada ka sheegayaa haddii dhaqaaleheennu wanaagsanaaday haddii ciddii wax inooga baahnay waxaynooga baahnay aan bixinay
waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga iyo dumarka halkan soo fadhiya. I think waa dumar, waa rag meedhan weyaan, ragga odayaasha halkan fadhiya oo anay maanta isku kaaya horay aan in badan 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 arrimaan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayn raggana soo daadihiyey ee maanta halkana soo gaadhsiiyey ee afar sano iyo dhiidhi nala soo shaqaynaya bay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawin halkan wada joogno, ka wada hadlayno. Ashuurta dakhliga aan inagu ku faano waa dakhliga halkan ku yimaada. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Mahadsanid Shamis. Maamulka tuulada Baari ayaa dalbaday in laga gacansiiyo xiritaanka buuqda ka baxday tuulada Baari. Warbixintaasi waxaynu soo koobaysay Sahda Cabdi Xuseen oo garabkayga taagan. waxaa soconaya dadaalo lagula tacaalayo xiritaanka buuqda macalin Shaceeb oo ay ka bilaabatay fadaha dabadegi Shabeelle ee tuulada Baari. xiritaanka waxaa loo adeegsanayaa biro laysku alxamay, geedo waaweyn, ciido jawaano lagu cabiyo iyo caleemaha geedaha waaweyn ee ka baxa deegaanka. cumar ibraahim nuur oo ka mid ah howlwadeenada ku mashquulsan xiritaanka buuqda ayaa warbaahinta City u sharaxay halka ay marayso howlaha ay kula tacaalayaan xiritaanka buuqda macalin Shucayb. buuqda way arkaysaan sideed u baxday, rafaadkii intay waxay ay leedahay ee jintiyo la gelinayo, birarka way arkaysaan in alxan ku socdo, loolarka way arkaysaan. waxaan dadaal dheer aan u muujinaynaa inay buuqda naga xirinto ayaan ku dadaalaynaa, waan xirinay haweenki maalin waxaan u soo jeednaa anan buuqdaan iska xirno. ayaa dadkaani iyo dhibaatooyinku ay daysanayso wax yar ma aha, xoolo iyo beero iyo naf iyo maal ayaa ku baaba'aayo. tuulada waa arkaysaan anay biyo ku dhex jiraan. marka waxaan dadaal dheer aan u muujinaynaa anan buuqda naga xirinto. waxaan rabnahay birarka waa inuu gaagaabiyin birar dhaadheer ay anan helno ayaan jecelnahay. birarka aad ee gaagaabiyin waa la sii kabuhayay, la taloor baa ku baxaayo, dadkii la taloorka hayay kuleel badan bay dareemayaan. marka waxaan jecelnahay in nalaga soo gaarsiiyo birar birahan kasii dheer. anagana waxaan u soo jeednahay haween imaan anay buuqda naga xirinto ayaan xooggan ugu bixinoonay, ayaan u dadaalonay inay ciyaalkaani iyo haweenkaani meel cidle ay joogaan oo meeciisi qanaca laynayso roobku do-aayo. marka waxaas dadaal dheer ayaan ugu jirnaa inay buuqda naga dhammaato. waxaan idin sheegaynaa intii muslimiin ah oo waxaan ugu soo tari karta ana birtaan biro dheedheer aan u helno. maamulka degmada Jawhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horay ugu guuleystay xiritaanka buuqdii Moyko, waxa ayna hadda ku howlan yihiin sidai ay ula tacaali lahaayeen buuqda macalin Shucayb xiritaankeeda. xildhibaano ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan xilli ay socdaan dadaallo ku aadan lagu heshiisiinayo beelihii ku dagaalamay magaaladaasi. sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Zaki oo garabkayga taagan. xildhibaan daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah ee ku dagaalamay tuulooyin hoostaga xarunta gobolka Hiiraan ee beledweyne. xildhibaanka ayaa sheegay in uusan dagaal xal ahayn lana joojiyo si loo xaliyo wadahadallada ay galeen labada dhinac, dad walaalo ah oo diris ah ay yihiin, lagana fogaado wax walba oo dhibaato ku ah bulshada. waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada beledweyne. walaalayaal, dagaal wuxuu yahay, horeyaan u aragnay in nabadda la qaato, dagaalka aad joojisiin. labada beel waa laba beel oo walaala ah, waa laba beel oo weligood diris ahay, weligoodna diris ahaan doono. ogaada Ilaahayga subxaanahu watacaala ciddow diriskaa la dhigaay adig ma dooran kartid, Ilaah baa iskuin dooray inaad diris ahaatiin, mana kala tegaysiin. iska daay idinka jiilka hadda maanta nool, haddayba aan ilmihiina iyo faraciina ayaa dirisi ahaan doono. marka yaanan dhiig la sii daadinin iyadoo weliba aan ku jirno bishii xurmaysneed ee barakaysneed ee qayrka badneed ee muxuu ahaa Ilaahayga subxaanahu watacaala bil farax ahayd annagoo ku jirna in muxuu ahay maanta aad dagaashiin, aad baan ugu xunnahay.
dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan ee u dhaxay labada beelood ayaa la isku geystay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay qasaaro, dhimasho iyo dhaawac. Guryaha ayaa la isaga gubay. Shacabka labada dhinac ee halkaasi deganaa ayaa ku barakacay. Marba markasi dambeysa waxaa imaanayo baaxyo kala duwan ee loo jeedinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City Jawhar. Xafiiska madaxtooyada ayaa ciisiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyayaashii lagu diliyay magaalada Muqdisho oo agoonta ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cumar Guux. Qaar ka mid ah caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyayaashii kala duwanaa ee siyaabooyinka kala duwan loogu dilay dalka ayaa maanta waxaa xafiiska xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya waxay u gudoonsiisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalmaha Ciidul Fidriga oo kaabiga ay nagu soo haysa. Munaasabadda ciidsiinta caruurtan ay ka geeriyoodeen wariyayaasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda warbaahinta qaar iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah agaasimiyaasha warbaahinta dalka ee ka howlgala guud ahaanba dalka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay sii wado dowladda ciidsiinta caruurta ay ka geeriyoodeen wariyayaashii u soo halgamay dalka. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii afaraad agoontii saxaafadda Soomaaliyeed inay ciiddo oo ay haddii alla ku rooyaa kuwa aabayaashood nool yihiin ayagoo faraxsan oo labisan ay la ciidan ka shaqeeyey sukeenidda ilmaha ee isla jirka qalbigeenna isla jira sanadkii inta ka dhiman oo dhan, laakiin maalintaas ubixiyaan indhaha saaranna han leenahay inta kasoo shaqaysa way mahadsan tahay. Owlaadana Allah noo barakeeyo. Raggiina meesha joogay iyo gabdhahaba waxaan idinkula dardaarmayaa maalinkasta lama wada noola, lamana caafimaad qaba. Dad waxaa u wacan ama u fiican kuwa isku xiran ee aan iskula xirnayn qabiilka. Agaasimaha xiriirka warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin caabinta iyo sidoo kale ka shaqaynta farxadaha caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyayaasha Soomaaliyeed. Waxaraba oo keliya inaan laba ujeedo ku daro, ma ahan sidaa hore u sheegi jirnaba inaa wax weyn oo maaragtay ishaag maxaa tiraada aan qabannay maanta maaragtay caruurtii aan ku tarnay ma aha micnaheeda, laakiin ugu yaraan waa inaan maalinkan farxadda la qaybsanno oo maaragtay aan caruurtii ay saaxiibadeen ka geeriyoodeen aan la kulanno, waqti la qaadanno, la faraxno. Cumar Guux, warbaahinta City Jawhar. Maamulka degmada ee kan gobolka Gado ayaa bilaabay howlo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Garbahaare, sida warbixintani inoogu faahfaahi doono wariyaheena Cumar Guux. Magaalada Garbahaare oo mid ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka Jubbaland, ayaa waxaa si toos ah uga bilowday geedi jarista, kuwaasi oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Garbahaare oo caasimadu ah gobolka Gedo. Qaar ka mid ah haweenka iyo ragga guryahooda laga bilaabay jarista geedaha caligaroobka ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadi doonaan inta laga zuulinayo geedadkan, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku haya bilicda magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo. waxaan nahay gudoomiye xaafadeedyadii, waxaan soo dhaweynaynaa sanitation-kan quruxda badan ee lagu qurxinaya degmada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hay-adda bixisay sanitation-kan. Anigu waan furayaa codka, waxaa jooga gudoomiyeyaashii aniga hadda iga koreeyey haddii aan laba idmo, ayagaa warka muhiimkiisa sii geli doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka hadlayaa maanta nadaafadda ka socoto maartay meesha hadda aan joogay ah degmada Garbahaare, oo annagoo odayaasha xaafadda ayaa dhallinyaradii iyo ururadii bulshada qeybaheeda kala duwan aan maanta ka wadno, iyadoo lafkeeda hawshaas ay maaragtay hay-ad la yidhaahdo NCA ay qayb ka tahay oo ay sameynayso waxyaabaha sanitation-ka ku baxayo ummaddan ay xoogaa shilimaad siinayso. Hawsha iyadaa marka maanta waxaan ku jirnaa, shaqaan ku jirnaa. Shaqada iyadaa waxaan u baaqayaa dadka degan degmada Garbahaare, qof kasta oo muslim ah
isheege waxa laga rabaa inuu ka qayb qaato. Waxaan isugu soo banaanbaxnay, ilaahay baa mahad iskale awalun. Maanta waxaan isugu soo banaanbaxnay nadaafad bisha soon oo barakaysan. Insha allahu iidi waa soo dhow, bisha waa noo dhammaanayso. Ilaahay baa mahad iskale, waxaan isugu soo banaanbaxnay nadaafad kaambeyn ah iyo bilicda magaalada saan kusoo saari lahayn. Maanta shaqo badan baa noo taalo. Waxaan ku faraxsanahay sida maarata kalsoonida leh oo wanaaga leh oon isugu soo banaanbaxno bilicdanada iyo dalnimadanada aan u soo saarayno maasha allah. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale bulshada oo iskaashanaya ayaa waday dadaalada looga hortagayo geedaha dhibaatooyinka ku ah bilicda magaalada Garbaharey. Cumar Guuxur, Baynta City, Jowhar. Adaad umaadsan tahay Guux. Dadka ku nool tuulada Banaane ayaa si iskood ah u bilaabay inay iska xiraan meelaha uu fatahaadaha ka sameeyey webiga Shabeelle. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobayo Cabdishakuur Shaasha. Biyihii ka soo rogmay fatahaadii Baarey ayaa ku soo rogmay halkan oo ah Banaane. Cabsi xoogan ayaa ka jirta deegaanka, dadkana waxa ay bilaabeen inay isxilqaamaan iyagoo aan cidna kaashanayn, kuwaas oo u dhaqaaqay inay iska xiraan goobaha uu webiga ka fatahay iyo marinno kale oo ay uga imaanayaan biyihii fatahaadda ahaa ee ka soo rogmay tuulada Baarey, kuwaasi oo marin u noqday beerihii iyo xaafado ka mid ah tuulada Banaane. Gudoomiyaha tuulada Banaane ayaa sharaxaya waxa ay qabteen inta ay la'eg tahay tabartooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaana madaxweyne Cali waa madaxweynaha Hirshabeelle ugu baaqayaa in loo gurmado reer Banaane. Hadda waxaa arkoosiin buurka arkoosiin Banaane as helqaanti baldoosa ay soo qaadatay, looriya la soo qaadatay, naag nin dhalinyaro wax jooga tuulada ma leh. Tuuladii waa la soo baxay ilaa maalinkii sabtiga oo sabti axaddii ilaa hadda la joog hooshaasaan wadnay in cadeyskan haynay. Halka waxaan u sheegaa Cali Guulaab Xuseen madaxweynaha Hirshabeelle waaye shalays imaada la yiri waa maasiyan khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa waxaan u sheegaa Cali Guulaab Xuseen waxaan u sheegaa Banaane waa dhibaateysan tahay beeraheedii galley, diir, sisin, qudaar ay nooc ebir waaye waxay haasato gacanta ugu jira ma jiro. Waa baahanta Banaane. Tuulada Banaane waxay ka mid noqotay tuulooyinka dadkeeda ay la ildaran yihiin fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mid a tuulooyin hoos yimaada Jowhar iyo Mahadaay. Dadka deegaankana waa ku amakaag iyo marla arag xaaladda sanadkan jirta oo ka duwan kuwii hore, maadaama webiga oo bilowah uu bilaabay fatahaad. Dadkuse waxaad moodaa in dhibaatada hadda taagan ay uga murugo badan tahay tan imaan doonta marka uu webiga soo buuxsamo. Waana tii Soomaaliya ay ku maamaday oo ahayd Bakayla yiri roobka hadda taagan kama qarqarayo ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socdaa. Waxaana reer Banaane ay noqdeen dadkii ugu horreeyay oo qarash iyo xoogba ku bixiya inay iska xiraan goobaha fatahaadda, inkasta oo ay ka awood weyn tahay xaaladda jirta. Dad naga murgaaya ma jiraan. Waxa aan sameynay hadda guurka aad arkaysiin ama loorarka la dhigay tuulada iyada ay isxilqaantay gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo odayaal dhammaan culimada waa isxilqaameen. Waxaan sameynay in carituurka aan sameyno biyo aan iska xakameyno maadaama dalagiga intiisa kale naga soo go'ay, haddana in aan sameyno tuuladiisi aan ku badbaadi lahayn. Ilaa hooyga hadduu naga sii baaboo waxaan noqonaynaa qaxooti, qaxootina cid isku kor noolaan karto. Waa laisnacaa, dhibaatooyin badanaan ula kulmaynaa maadaama hadda dhibaatooyinka na soo gaareen waxna soo kor joogsa ay jirin. Haddii guri aas noogu sii darsoomo tii ka darnaamana sii gaaraysaba maanka horta ma ka dhagni. Galeedayna waa tan cargaba minag ma tagan nyaanyo, galeey, sisin, diir, wax minag noo tegi male intaa hoo kun ay tar Banaane afka horaa lagu celiyay biyaha
فصل كان كل سدح باهي ذا نهاية سما دبا لاك وانو صونا نخطي وحان جعنا إنا لغي سوغارو براني وحاكا جرت الدواتو وآتو بلارن بيه او كسو بحي تولة باري وحي ساميين تولو يندورا او اي كمتاي تولة بناني سغارا وحان فرين تا ادرا وزيركا وزاردا غرغاركا ايو كهورتاق مسيوينكا وايو محايالي كالنتي اي كلهات dhibaatada ka jirta tuulooyinka ay ku soo fataaday biyaha way gowday dad masaakiin beerta cabaneysa askeenu maanta la jooga beer ahayn noo soo qusari biyo waan hayaa fasahaad gurihi hadana arii oo sii jirnaay beeri waaba ka soo qusani waxaan oo sii tarnbo gurihi hadana maalin walba waa la soo baxaa loo riyaal dhigay maal guriyaha la inii soo galan beeraha waaba ka soo tagteen ilaaha qeyr ugu maqale bal gurihi le cishta fakaana khaba qoseen oo adana ilmi wax la sii male dadkii dhalinyarta ayaan buuqday ku mashquulsiin maga walaalaha iniyo dhamaan dadkii joog dunida dacaladeeda waxaan ka cusineynaa inay gurmado ina soo gaaraan ilaah baa wax bixiye beerihii ay tacbeen dhulka ayay ku darsoomeen qoysaska qaar gaajo darteed ayay isaga hor yimaadeen mana sahlana xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta tuulada banaanay ilmihii buuqdi joogay waxaa rabaa raashin cunaa raashinkayna waa kuwan isaanay noqdeen ilmahayni intay ay ku joogaan awi imaalin ma hanan joognay bar min kilo aada ma laha bar raashin oo raadi ma laha naagii raashin ma raadi karaana cooska ma yig soo gureen biya naaga dhex jiro coos ma soo guri korni raggii cooskii jarm u gey karni bar siyeelna aan la'aanha unuka meel aadna ma laha minikii raashinka ilmu wax la siiya ma laha katito waa kane sawaaxiil waa ka sisting waa kan unuk dhan yoyo ma waan ahay naagii inimankii bar halkaas gala wax yar aad dhimanbo calaasha ninkii biib ma weedi kari minikii wax ma iyaala wax karii ma laha ilmihii aan ku iba iyo hor yimid buurka diin gee raashin oo kori aan rabaay raashin oo kori ma hay ninkii waxay joogay meeshaan intii tum ila masax intaas joogay hunguri isii ma dhex kari beertii waa tan caas aan iska qaada lahay cooskii meel oon ku guro oo suuqii u geeyo ma laha meel bii ku jiro coos ma ka keena karaay bii sacabahda laaga dhirgay waxaan ku dhergeynaa annaga inan beerahana aan tacbano waana la ogyahay waxaan nahay dad deggan deegaan leh hoyga deggan oo shaqayso tacbado haddana isla anagii ayaa fiidoo ka tuugsanayna dhihino hana la kaalmeeyo waa dhibaataysannahay amarubi ku soo celcelinayno dowladda waxaan ka codsanaynaa mar la koowaad mar labaad mar saddexaad inanaga xakameeyaan huwiyi shabeelle oo mar walba noogu soo fasahaayo ina meel naaga yeena xakame anoogu sameeyaan sagaal maalmood gudaheed in ka badan shan tuulo oo hoostaga degmooyinka jawhar iyo mahadaay waxaa ku barakacay boqolaal qoys kumanaan hektar oo beero ana waa ay ku baabe'een waxaana dadka hadda ay ka walaacsan yihiin dhibaatada uu la imaan doono markuu webiga buuxsamo maadaama isagoo aan biyo badan wadin oo dhibaatada intan la egeystay cabdishakuur shaasha raadiyaha iyo telefishinka city jawhar aad aad u mahadsan tahay shaasha markana xildhibaan macaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa wuxuu ugu deeqay warbaahinta city lacag gaaraysa $400 warbixintaasi waxaa ka waramaya cabdishakuur shaasha runtii anigu waxaan aad u weyneynaa xafladaha waa xildhibaan macaani xaaji axmedey aarow oo ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle mar waa samafale caawiye dadka danta yar iyo kuwa jilicsan waana u damqadaha dadka liita ee deegaankan waxa uu ka qayb galay munaasabad abaalmarinno lagu guddoonsiinayay arday ku tartantay qur-aanka kariimka oo ay tartansiisay warbaahinta city مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم حلبانك oo ka soo qayb galay munaasabadda abaalmarintan ayaa go'aansaday in uu warbaahinta ugu deeqo lacag gaaraysa
afar boqol oo doolarka Mareykanka ah, taas oo dhiirigelin iyo hiddiilo u noqonaysa maamulka warbaahinta City. Runtii anigu waxaan aad u weynaynaa xafladaha kale, laakiin ma arkaysid xaflad oo qur'aan ah ama xaflad oo diini ah oo aan aad u weynaynayno. Waa arkaysaa meelaha kale, kaalmaha koowaad waxaad arkaysaa in la guddoonsiiyo waxyaalo qaali ah, laakiin anaga weli waxaan ku jirnaa, waan soo kabanaynaa haddaanu nahay maamulka Hirishabeelle. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo in aan ka bixi doono, aan ka farxi doono kaalmaha koowaad ardayda gasha. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ugu mahadcelinaa macalimiinta halkan ardayda fadhiiso soo waxbaray, heerka hadda taaganyihin ay soo gaarsiiyey iskoolkan. Runtii afwan, idaacaddan City runtii aadan ugu mahadcelinaa, maadaama ay jugdu ku bixisay mar kasta ay baahiso xaaladda dhabta ee taagan waqtigaas. Runtii waxaa jirto lacag aan ugu talagalay oo dhiirigelin ah idaacaddaas, lacagtaasi oo dhan $400. Runtii waxaan rajaynaa inay iga gudoomaan maamulka idaacadda. Runtii aadan u mahadsantihiin. Maxamed Yaasiin Mahdi oo ah agaasimaha warbaahinta City ayaa ka gudoomay xildhibaanka marna samafalaha lacagtii uu warbaahinta ugu deeqay. Tartanka qur-aanka iyo weliba kan shaqsiga oo aan ka qabanaynay bishan barakeysan ee Ramadaan warbaahinta City, lacag waxaa ku baxday lacag 20 million gaarayso. Ilaa iyo haddana ma jirin cid si gooni ah oo inoo taageeraysay ama taakuleen na siinaysay marka laga reebo shirkadda Samtel. Waa mas-uulkii ugu horeeyay ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo garab nagu siiyo ama naga taageero. Waa ka gudoomay haddii aan ahay agaasimaha guud ee warbaahinta CMG, waa ka gudoomay aan leeyahay xildhibaane. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaas oo kale in dhiirigelin ay ugu sameeyaan ardayda ama idaacadaha qabanaya tartanka qur-aanka ama dugsiyada ama masaajidada lagu qabanaya tartanka qur-aanka kariimka. Aad iyo aad mahadsantahay ayaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ku hadlay magaca warbaahinta City, waa kaa gudoomay lacagtaasi, waadna mahadsantahay. Macaani Xaaji Axmeday Aarow, ka hor inta uusan xildhibaanka noqon waxa uu ahaa muuqaal duube inta badan soo bandhiga dadka danta yar ee u baahan in la garab istaago. Markii uu xildhibaanka noqdayna waxa uu ku sifoobay caawinta dadka danta yar. Mahadsanid Jaasha. Guud ahaanba waxaan intaasi ku saafmeereynaa barnaamijka Xuraansi Wararka oo aad kala socoteen warbaahinta City. Barnaamijka waxaa si wada jir idinku soo gudbinay anigoo Zakariye Soomaali iyo sidoo kale Sahra Wadani. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga sida ay nabadgelyo